qofkii oo gacanta u galaayo shacabkii oo qaar ka mid ah ay ku lug leedahay dawladdu oo ciidamada dawladdu ay galbinayaan runtii waxay noqotay wax aad looga naxo dhakafaara ee muujinaya meesha la joogo maanta dalkan generaalada soo xukumeen waqti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad waxay ku joogi karaan waa dawladnimo la wada leeyahay ninna ma taqaana inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro arrintaas waxaan u malaynayay in laga soo gudbay la fahmay natiijadeedii la wada arkay maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya waxa uu qayb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada arrimaha dhibka ku ah nabadda waxaad ogtihiin dadaal badanee lasoo sameeyey in naga qaado soomaaliya una qabataynta in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray inaan la gudanaynin oo hubkii oo gacanta u gelaayo shacabkii oo qaar ka mid a ay ku lug leedahay dawladdu oo ciidamada dawladdu ay galbinayaan runtii waxay noqotay wax aad looga naxo dhakafaara ee muujinaya meesha la joogo maanta iyadoo ay kasii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo aan u wanaagsanka waxaan rabnaa marka inaan uga faa'iidaysto madaxda dawladda inay usoo jeestaan wixii loo doortay waajibaadkii saaray oo igu horeyso sugidda amniga waa qabaa'ilka isdilaya midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howlan oo dhammaantooda ka shaqeeya marka waxaa garan kartaa dal soo koraya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xaliyo meesha uu gaari karo amniguna waa shayga ugu muhiimsan oo ummadu ay ka shaqayso marka waxaan rabaa inaan ku darsado istaragjarka ciidankao la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa laga shaqaynayo awood gaara inay dad gaara gacantooda kusoo aruurto waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan generaalada soo xukumeen waqti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad waxay ku joogi karaan waa dawladnimo la wada leeyahay ninna ma taqaana inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro arrintaas waxaan u malaynayay in laga soo gudbay la fahmay natiijadeedii la wada arkay maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo arrinta labaad waxa waaye dalka waxaa loo diyaarinaya sidaan waad ognahay atmis inay baxdo ama lasoo yareeyo ciidamadooda marka maxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay ciidanka dawladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga marka ma joogaan waayo meeshaas waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waqtigay u baahan yihiin in la geliyo haddii marka lagu mashquulo ciidankii istaragjarkiisii si khaldan in loo bedelo iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay in hubka dad gaara gacantooda uu galo in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno waxayna kusoo noqonaysaa dawladda kow laba waxay taabanaysaa shacabka soomaaliyeed marka waxa ka dhalanaya waxa waaye marka waqtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn adduunkana saa la socotiin ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa dadaa yabooha marka ninna kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaaraan ahay maalinna diyaar maahay ma lagaa yeelaayo marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow al-shabaab labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in degdeg loo joojiyey saddex maandooriyaha ama daraagiska jaadka keliya ma ah dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay dadku waa wada og yihiin
maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya marka ayadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arintaas abka dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada